kusoo dhawaada dafurka asaaska fanka Soomaaliyeed oo loo yaqaan Somali Arts Foundation saf markii la soo gaabiyo magacayga waa Sagal Cali waxaan ahay asaasaha saf saf waa meel lagu talagalay halabuurka wada hadalka aqliga iyo goob aqoonyahanada farshaxanka isku weeymaan dafurka saf waxa ku bilaabeynaa bandhig oo sawir ah sawiradaas labo gabdhood oo sawir qaadayaal ah oo muqdisho degan Hana Mere iyo Firdaws Hussein magacayga waa Hana Hassan Mere waxaan ahay photographer iyo filmmaker and Somali Art Foundation aniga waxii muhiimsan tahay dhalinyarada ay ku jira artka laana waxii siinaysa space oo inay story go'da sheegaan wixii also waxii noqonaysa meel oo yani inay dadka dhalinyarada isku imaadaan ee jecel fanka iyo artka khususan aniga ahaan waxaan jecel yahay in yani in ka qayb galo exhibition kan macrodkan in soo saaro quruxda dalkeena lana dad badan baa fahamsaneen in dalkeena qurux badan yahay sheeko dadkeena shacabkeena qurux badan yihiin sawirka oo aan ku jecel yahay waxa weey sawirka oo wiilka u fadhiya dabaq gad dusha oo daawanaya xaafada Shingaani sawirka waxa u jecel yahay lano anigu meeshan taagan waxaan arkay wiilka iyo iska daawanaya meesha waxaan arkay isagu shaarka guduudka xiran iyo meeshii uu burbur iyo history meeshii yaalla ka muuqato waxaan dareemay waa aniga camal oo magaalada dooni aan fahmo magacayga waa Firdaws Hussein waxaan ahay sawir qaada markaan sawiro ka qaadayo jidadka magaalada Muqdisho waxaan mar walba la socdaa inay halisteeda leedahay laakiin ay xiiso badan tahay isla waqtigaas sawirka gabadha rinjiga wajiga u marsan aan jecla maadaama ay tahay sawir markaan qaaday gabadha waxaan dhahay un adiga waxa rabtid suubi soo waxaan jeclahay emotionka ee ugu tustay sawirka markaan qaaday soo daradiis aan u jecla kuwani waa agaag muhiim ah oo ay waxyeelo u geysteen dhibaatooyinkeena socdo haddaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in farshaxanimadu ay tahay mid ka mid ah aaladaha ugu wanaagsan ee lagu sahamin karo deegaankeena iyadoo la raadinayo boqsin wadareed oo ka dhex jiro bulshadeena. Waxaan rajaynaynaa inay saf noqoto meel ku saleysan naxariisnimo, halabuurnimo iyo ka mid noqosho.